asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin saaxiibayaal kusoo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey bogeena youtub-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen arrimaha soomaalida bariga dhexe iyo si guud caalamka ayaan idinla wadaagaa laba qodob ayaan doonayaa barnaamijkan inaan kusoo koobo qodobka koowaad waxa uu noqon doonaa maraykanka oo soo jeediyey in israa'il lagula xisaabtamo hubka uu u dirayo da qawda maqashia oo waxbaha u qaban miyay ka dhigan tahay arintan mise qorsho cusub ayuu maraykanka diyaarinayaa barnaamijka ayaan ku lafaguri doonaa sidoo kale waxaan isla eegi doonaa xamaas oo beeniyey ama oo beenisay in goordhow heshiis ay la geli doonaan isra'il haddaba intay ka baxeen hadalladii maalmihii lasoo dhaafay madax ka tirsan qatar iyo maraykanka ay sheegayeen saaxiibayaal ku soo dhowaada waa maalinimo arbaco ah sagaal iyo labaatanka bisha labaad febraayo labada kun iyo afariyo labaatanka mar kale waaan idinku soo dhaweynayaa boga madasha dhacdooyinka aan ku bilaabo warbixinta ku saabsan wada hadallada iyo warka ka soo baxay xamaas maalmihii lasoo dhaafay waxaan maqlaynay laba arin ama laba hadal oo ah ramadaanka ka hor ayaa heshiis la gaari doonaa maye isniinta soo -so socoto horaanta bisha soo socota ee maarso ayaa heshiis dhici doonaa ugu dambeyn arintaas waa ay beenowday kadib markii xubno sarsare oo xamaas ka tirsan ay sheegeen in kow iyo kalabar aan loo joogin in iyaga iyo israa'il uu heshiis dhex maro ismaaciil xaniya madaxa siyaasadda ee xamaas ayaa hadlay nin kale oo isna e, lagu magacaabo baasin naim oo isna ka tirsan xubnaha sarsare ee aya xamaas ayaa isna u waramay aljazeira ninkaas aan marka hore soo qaato waa basem naaim waxa uu yidri weli farqi weyn ayaa ina dhex yaalaa inaga iyo micnaha israil marka laga hadlayo waan waanta iyo heshiiska aanala dhex dhigayo naciim waxa uu yiri anaga saddex arin ayaana hor taalla oo aan gorgortan ka geli doonin kuwa kalase ama qodobada kalese gorgorta waana ka geli karnaa saddexda qodob waxaa ka mid ah kow in dagaalka la joojinayo oo heshiiska lagu qoro dagaalka in la joojiyo taasoo micneheedu yahay ma rabno dagaal muddo kooban la joojinayo taas wuxuu yidhi gorgortan ma lahan waa qodobka labaade waxauu yihi waa in laasim ay tahay ciidanka ciidanka israel inay qase ka baxaan taas wuxuu yidhi lagama gorgorto mayo waa tan saddexaad oo ninkan u warramaye warbaahinta aljaziira uu yidhi waxaa ka mid a in la gaarsiiyo dadka nqaza gargaar sidoo kaleetana loo ogolaado inay guryahooda dib ugu soo laabtaan saddexdaas qodob waxauu yihi gorgorta inaan ka galno lagama yaabo laakiin arrimo kale oo aan gorgortan ka geli karno ayaa jirtaa buu yiri oo wmiwaxaa kamid ah in maxaabiista la isdhaafsanayo tiradooda yani xitaa haddii tiro yar ay sheegaan in falastiiniyiinta laga soo sideynayo wuxuuyihi waxdhiba malaha taas oo kale waan ka hadli karnaa oo waan debcinaynaa laakiin saddexdaas hore dagaalku wuxuu yihi diyaaraan u nahay inuu sii socdo haddii israael ay diyaar u tahay ama aysan diyaar u ahayn inay qodobadaas u hoggaansanto hadalkan marka wuxuu kusoo aadayaa xilli saddex dhinac ba ay hadleen oo ay sheegeen in loo dhow yahay heshiis arrin baa marka ogaaday aniga oo ah dalalkan dhexdhexaadinayo labada dhinac iyo maraykanka iyo reer galbeedkanba markii horeba anaga ayaa u haysanay in waxoogaa munaafiqnimadooda ha ku jirte laakiin dhinaca kale inay wadaan xabajoojin iyo xabajoojinkumeel gaara iyo arimahaas anaga yani markii horeba uhaysanay mooye waxaweye rag nooc kale wy qaabki ushaqeeyaan yani munaafiqnimo xitaa wa dhaaftay raggan marna jo biden wuu hadlay maalmo ka hora idinla wadaagay isagoo waliba ice ream ama jalaato cunayo oo wliba aad wawarbaainta maansocal mediah looga eedeynayay isagoo jalaato cunayo ayuu ka hadlay arimaha xamas oo uu yiri isniinta ka hor wbwax fiica la <laughs> maqli doona oo minahesii a wen adar oo dhadhaxaadiye ahayd iyadana waxay tiri maya isniinta ma ahane laakin ka hor ramadaana ayaan heshiis gaari doonaa sida hadda xamaas u hadlayaan ka hor ramadaanka xitaa in heshiis la gaarayom dowlada masr cabdilfataax alsiisi oo dhadhexaadiyaasha kamid ah isna sidaasuu yiri maalmaha soo socdo yani maalmo dhow kadhigay heshiis ayaa dhici doonaa lama arko marka ruxan dhan way isku duuban yihiin carab hadaa tiraahdo iyo kuwan kale ee laga deerinayo ee reer galbeed ama mareykanba waxa wey way isku duuban yihiin marka ninkan basem naim wuxuu yiri isagoo aljar uhadlayay dlkihadalkii biden oo ahaa isniinta ka horey heshiis la gaari doonaa wuxuu yiri waa nin ololo doorasho ku jiro dadkiisa iyo maraykanka oo ku kacay ayuuna u laab qaboojinayy waana runo markii uu sidaas dhehayay ololo doorasho ku jira meel stor ah ama bakhaar ah oo jalaato glagu iibiyo ayuuna jalaato ka iibsanayayaanka hadlay mkasidaasa u hadlaymaaiil aniy ayaa isna hadlay waa madaxa siyaasada mxu ahaa qybaiyaaada e amainawaxau yiri amaas diyaar ay u yihiin inay dagaalka sii wadaan haddii aan la fulinaynin dalabaadkooda waa saddexdii dalab ee horey aan oga soo hadalna ama qeybta hore aan oga soo hadalnay isagoo ka hadlayay magaalada bayruud e shalay oo arbaco ahayd wuxuu dhanka kale ugu baaqay koox kale oo ka dagaalanto ciraaq oo la oran jiray axis of resistance inay dagaalka sii wadaan oo ay reer khaza sapport iyo taageero siiyaan kooxdan saaxibayaal dagaalkii ay wadeen way joojiyeen xibullah ayaa hadda dhaantaayo maalmihii lasoo dhaafay waliba aad u xoojisay gantaalada ay kusoo tuurayaan israel lakiin kooxdan axs agz, of rsistane waa okooxo badan oo isku biirakhatib xisbullah oo kala kamid ah oo ciraaq aye fadhigood yahay waa kuwii sadexda askari oo ameran ah ku dilayjordan ama urdun weerar kalea kageystaysaldhigmaren kuleeyahay dalal bariga dhexe ku yaala marka kuwan xooga hoose udhigeen dagaaladoodii wa hada dhadhaqaaqay waxotiyiinta iyo xibullah xiblla markii hore wli sidii hore lagafilay maysan aha maalmlasoo dhaafay daar maalin lasoo dhaafay ayay gantaalo aada uxoog badan soo tuurayemrwyii si wada taageerdii taageeradii aada muxuua inoo hayseen oo minaha culay saara maraykanio israbaadaxaa intaas ayaanoga baxaya ajoogo looma adeego xamaas iyada ayaa hadashay marka hadii aan hadda kadib maka doonay inaan si afdhigto inaan war idinla wadaago waa mid fiican oo wixii soo kordhaba inaan idinla wadaago lakin waxaad ogaataan wararka ka imaanaya marayan oowada hadallo ku saabsan ama qatar ama masar ama kuudoonaba ha noqdee yani iska dhegayso maadaama war ay yihiin wax wax soo kordhay ay yihiin ooad adigana rabto bal maraykan muxuu yiri reer galbeed maxay yiraahdeen adiga xitaa aad daraynayso inaad maqasho iska maqal laakiin dhab ha u qaadan in maraykan iyo rag kale ay ka shaqeynayaan xabajoojin lakiin iska dhegayso taas iyo balanqaad ninkan haddaaljasiiro u waramay oo xubinta xamaasa wuxuu yihi hadii maraykanka run uu ka yahay in dagaalka uu da joojinayo siba biden markuu yii isniin ka horaan filaynaa in xabajoojin la helo rnyay ma horistaagi lahayn golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo cod ka qayaaxanay vitoda kuma hor istaagi lahayn saddex qaraar oo la doonaya xabajoojin loga dhaqangeliyo qaza ayuu hor istaagay oo diiday intaasayaan oga gudbayaa kuma dheeraana isla maraykanka warbixin kale oo xigta ayaan doonayaa inaan kula wadaago adboy warbixintan xiis uleedahay waxaa laleeyahay maraykanka wuxuu diyaarinayaa sharci uu hordhigi doono israel oo la xiriira in israel ay soo sheegto hub kasta oo maraykanka ka imaado siday u isticmaasho tani waxay ka dambeysay markii xubno dimuqraadi ah oo maraykan ah ay walaac ka muujiyeen isral <imitation> hubka ay ka qaadanayso maraykan siday u isticmaaleyso qodobka waa intaas un faahfaahin badan wey jirtaa laakiin wax badan oon hadda idinkagasii sheego ma jirto laakiin muhiimadda wataas anigaa rabaa marka inaan wax kale ku daro isla qodobkan rag laleeyahay maraykan iyo reer galbeed waxay mar waliba ka fikiraan soddon sano afartan sano toban sano soo socdo waxa ay sameyn lahaayeen anaga arican markaa nahay dadkan wnga aad banoga kala duwanyiin maalmoka horwaaa doodn ngr kale abna waaaka doodanay africa malaga yaaba boqolka sano soo socd hadia aduuninaajir inaan gaarno meesha ay hadda reer galbeed joogaan mn horumar marka laga hadlo dhan dhaqaale dhinac hub amama mlitar aaan mhada joogaan boqol sano kadib ama xitaa labo boqoloo sano kadib ma gaari karnaa ugu dambeyndadna waxay yihaahdeen maya dadna haa laakiin annaga yani qeybtii aan dhahnay maya waxaan soo daliishanay waxaa kamid a maraykan iyo raggan siday meeshan hadda joogaan ay ku imaadeen ma aha maalin inay soo kakaceen madaxa ay soo bixiyeen oo meeshaay maanta joogaan ay gaareen maaha yani wax weliba toban sano labaatan sano kasii fikirayaan hadii warshad meel laga furi rabo sodon sano kadib hadii la fur rabo maanta oo kale ay talaaaaadkiisii madi aga arahama atd abda ku yodabadkun aata waaa rabnaa inaan hirgeyno maanta la rabaa inaan bilowno qorshihiisa lakn ariwaaama jirto riawaaa jirtawa kliya maanta maaaaman ara taasaab waliba nagu adag inaan dadkeenni u gargaarno oo anaga aan madax banaanaano taasaab nagu adag inaan sodon sanoiyo afartan sano soo socoto waxaan ka shaqen laan iyowaxaan sameyn lahan inaan kasii adalno warkedaa maanta adi ma aragte dal africa oo dhahayo tobanka sano ae soo socdo waxaan rabaa inaan waxan hirgli wiiina talaabaaadkiisa uusii bilaabay ma jirto africaan yaryar way jiraan mma masr <blunt animation> iyo dalal sidaas oo kale waxoogaa dhaqdhaaaq sameeyy way jiraan lan lahkiin... saaahano sagaal boqolkwmarka waxaan ku keena waxaaweye maraykanka hadda sidaas wey marka hadalkan hadda uu leeyahay oo ah israel ayaa lala xisaabtami doonaa horta maraykan saxw isga wuu la xisaabtamaa hub kasta oouu dalkalka iibiyo wuu kula xisaabtamaa siday rabaan iyo meesha ay rabaan in loo isticmaalo ayaa loo isticmaalaa oo hadda tusaale maraykan hub intaad ka isoo iibsato waxaad rabto kuma sameyn kartid hadaad ku sameysatona beri kaama iibinayo hub kale oo taas romy laakiin sababta hadda ay ugu soo aade maxaawaay shan biloodu dagaalka socdaay shantaas bilood lama ogeen miyaa in israel hubkeedan ay si qaldanoo isticmaasho waxaaweeye waxay rabaan inay beri ama beri danbe ay ka fogaadaan warkaas oo ay dhahaan annaga israel waan la xisaabtanaa bil kasta ama laba bil oo kasta dagaal marka ay qaadaan warbixin bay noo soo gudbiyaan sida hubkaasa u isticmaaleen hubkaasna dad kuma gumaadeyn waata warbixinta golaha wakiilada ama golaha sanadkaa la hordhigay maanta maxaa yeelay sababta waxa wey maanta way qabsatay oo maanta aiyagaa la eedeynayaa isral duqeynta ay geysanayaan hubka maraykanka ayaa wax lagu duqaynayaa marka hadda maadaama la eedeynayo waxaa weye hadday marka sii bilaabayaan qorshahan si beri dambe ama beri aan eedo noocan oo kale loo jeedin haddii loo jeediyana ay yiraahdaan caddaynta waat in hubkeenna aan cidna loo adeegsan waa kiian idinla wadaagay maalin kastana waa didin kugu celiyaa maraykan dagaalka markuu bilaabanaya wuxuu dhahayay xamaas waa in la cerbtiraa jo biden markii uu tlavi tagay dagaala kadib laba maalin saddex maalin wuxuu yii waan idinkula garabtaaganaha inaad xamaas ceribtirtaan laakiin maraykan markuu ogaaday in xamaas aan la cerbtiri karin muxuu yihi arintiioo dhanuu gedi wxu ugediyey altin ayaa dal laga dhigatdallaga dhigeamsan hee a maxaa lagu sameynayaa maadaama ay ogaadeen maraykan in xamaas aan la ceribtiri karin marka maxay dhaheen waxaa la sameynayaa falastiin oo xamaas iyo maamulka kale ee falastiin maxamuud cabaas uu hoggaamiye oo la isku daray oo la heshiisiiyey iyo arrimo noocaas oo kale ah rag waxaa weeye muddo muddo dhow ama muddo aada u fudud ku fikiraya intaas <laughs> ayaan barnaamijkan kusoo afmeerayaa labadan qodob sababta aan idinkula wadaagi waxaa weeye inaan falanqeytaas kooban iyo warbixinadaas inaan idinkugu dalo waxaabaha soo kordho iyo barnaamijyadeenna kale ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii allaha uu dale uu raalli ka noqday intaasi ka hore waxaan idinkaga tegayaa sidaas sii amaana allah